wasiirka waxbarashada Puntland ayaa dhahay furay shir ay ka wada qayb galeen agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo Jubaland kaas oo ka furmay magaalada Garoowe. Warkaas waxa Garoowe nooga soo diray wariyaha Faarax Maxamed Qaliif Yemeni. Shirkan oo looga hadlay sida ay wax kororsi uga sameyn lahaayeen Puntland qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada Jubaland waxa goob joog ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo agaasimaha guud ee isla wasaaradaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa ka hadlay muhiimadda shirka. Hawshan maanta waxaan ku daafureynay isgarabsiga iyo gacansiinta maamulada xubnaha ka ah dowlad goboleedka xubnaha ka ah dowlad federaalka taasoo aanu uga gol leenahay sidaan kor ugu qaadi lahayn tayada waxbarashada dalka Soomaaliya. Barnaamijkaasoo aanu muddo soo wadnay ayaanu maanta daafureynay, waxaana gacan ka siin doonaa hadda oo ku bilownay maamulka Jubaland. Waxaa noo xigta maamulka Hirshabeelle oo iyagana aan dhawaan filaynay inay yimaadaan. Maamulada kale oo iyagana aan qorshayaal u sameynay oo iyaguna aan rumaynay inay ka soo qayb qaataan. Marka barnaamij ballaaran weeye oo aan is leenahay waa barnaamij wax badan maaragtay soo kordhin doona. Annagana waxaan rabnaa khibrad 20 sano ah ee waddanka Soomaaliya aan u sameynay oo aan ku dadaalay inaan qayb ka noqono hadii Ilaahay mo. Marka qorshaha wuxuu ahaa inaan soo dhaweyno, isbarno, la shaqeyno, aan wada shaqeyno hadii Ilaahay. Mukhtar Cabdi Cabdullaahi oo ah agaasimo waaxidka dugsiyada Jubaland ayaa ka hadlay sababta ay halkan u yimaadeen, waxuuna sheegay in ay waxyaalo badan ay ka kororsan doonaan agaasimayaasha dhigooda ah. Waxaan u nimid halkan, waxaan ka koobnay 7 agaasimo, waaxidya. Waxaan u nimid halkan in maaragtay wasaaradda waxbarashada ee Puntland nin walba agaasimaha dhigiisa uu arko wax ka barto, horumarka ay gaareen maartan taa tusaale ka qaadano, halkaas aan u gudbino isheeg wasaaradda waxbarashada Jubaland waaxyaheeda la horumariyo. Maadaama wasaaradda waxbarashada Puntland ama dowladda Puntland ee dhowr sano soo jirta ay tahay horumar ka gaartay xagga waxbarashada, marka loo fiiriyo deegaanada ama koonfurta Soomaaliya, ayaa u nimaanay in tusaale iyo talooyin aan ka qaadano markaas kadibna aan u gudbino dowlad goboleedka Jubaland xagga waxbarashada. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir oo Yuusuf Ciise ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka agaasimayaasha ka tirsan wasaaradda waxbarashada Jubaland. Aad baan ugu faraxsanahay imaatinkiina, waxaan leenahay soo dhawaada dhulkiini baa timaadeen, dadkiini baa u timaadeen, insha Allah waliba maanta waxay ku faraxsan nidaam ka dir, waliba la dejiyey waa nidaam aad u fanaagsan, qof waliba dhiggiisa waa meesha fadhiya. Marka runtii saddexdaa maamulo qof waliba dekiisi buu la fadhiisanayaa. Markii ummadka wax la baro meel kastaba ha joogo, ummad bay noqonaysaa runtii horumarsan bay noqonaysaa. Haddii tacliintaas u liyato mid diineed iyo mid baadiyan ah, meel aynu gaaraynaa ma jirto. Waxaad moodaa haddeer burburku markuu dhacay runtii dal dhisan buu ahaa, laakiin markuu dhacay waxaa moodaa in la halgamay oo meelahaas meel waliba dee dadkii joogay oo isxil qaamay, iskuulladii la soo celiyey, meel fiican bay maraysaa. Si hagar la'aanah dhoweyna walaaltinimo ah ha loo soo dhoweeyo, aynu la wada shaqayno saddexdaa maalmood way nala soconayna. Ilaahay idankiis maanta aynu daahfurin idinka buuxa waynaa meesha ka baxdaan, haruubkiina caadsan yahay. Ilaahay idankiis waxaan leenahay soo dhowaada dhammaantiin, waan aynu ku faraxsanay runtii. Ilaahay idankiis waa wada shaqaynaynaa, wixii idinkuna waxad yeelaysaan waxba maartay meel laba maartay runtii farax geliya. Wax allaali wixii ma garanaysaa baahiya oo jirta in idinka garanaye hal la dhamaystiro, because waxaan rabnaa dhammaan in ummadda Soomaalida aynu hal mar isla jaanqaadno. Ardaygaasna mas-uul baa ina ka ah meel hebel ba jooga, meel hebel joognow annaga arday Soomaaliyeed wey, meel allaali meeshu joog waxa weeye mas-uuliyad buuxda baa ina ka saaran dadka aqoonyahanka oo halka jooga. Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemen, TV-ga raadiyaha SBC magaalada Garoowe.